هذا عنك سؤال وين يا دكتور إمام كم ساجتك هو كهل يدونه إن شاء الله مهمة أولى هذا اللوكال أولى هي دلني يا رضا دكتور علي سؤال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم أما بعد I feel honored to be invited to this beautiful gathering I would like to thank to all the participants who have really tried to make their own way to come here. Here we have got what is called Tawfiq Center, which has been built or prepared for the youth. And what we know is that youth is not only the vital source of a state, but it's also a change agent that participates in a greater manner in building the nation. We know that they are the evolvers of political, economic, social, and cultural transformation of any nation. Without youth, we cannot take a step. We cannot do anything at all. So in order for us to realize the dreams that we have, so we have to build this nation. So here, Tawfiq does have its own role in building the nation. And I think this center is going to be the main gate through which the Somali community will go and participate in bringing about social cohesion and political stability and everything that's needed. When we stay in a country like this that has welcomed us, we have to do all what we could do in order to make it better than it is. So this is the image of Islam that's needed to be sent to the rest of the world. Without that, we cannot do that. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as you know, he had been concentrating much on educating the youth and bringing them about in a way that they could do something for the nation. And this is what we know. Without that, Islam would have not flourished. It would have been, become the only religion that's being practiced now by the majority of the Muslims. This was done by the youth. And this is what we thank Allah for, that bidillahi subhanahu wa ta'ala. Salla socotaan ikhwani maanta waxaa runtii farxad inoo ah in unit ka mid ah amaba xubin ka mid ah ilaa noloshu waa xubno noloshu waa qaybo waxay ka kooban tahay qitaacad kala duwan bay ka kooban tahay qof walba inaga naga mid ah meel buu marka kaga beegan yahay ma jiro qof buuxin kara boos walbaba laakiin qof walba meel buu kaga beegan yahay waa sababta keentay nebiga sallallahu calayhi wasalam inuu sameeyey wax loo yaqaan job description saxaabada isku level maaha isku waxtar mayan ahayn nin walba meel buu markaa ku fiicnaa saa dartii buu nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wixii aad u baahan tihiin ee la xiriira xalaal iyo xaaraam mucaad u raadsada wixaad u baahan tihiinna qur-aana cabdullaahi mascuud u raadsada wixaad u baahan tihiin ee irthi ee la xiriira halkaa iyo zayd u raadsada markay adin taagan tahayna u daaya ninka lagu magacaabo bilaal maadaama ugu codeeriya waxay dhahaan culimmadu xadiidkan marka laga shidaal qaato waxaa noo soo baxaya qof walbaba inuu meel ku fiican yahay nolosha adigu waxaad leedahay qualities oo aan laga heli karin kan ku ag fadhiya waxaad leedahay qualities aan laga heli karin kan kaa dambeeya qualitieskaas marka waxaa loo baahay inay noqdaan waxaad ummadda ugu adeegtid wey maxaa ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu waquuli imaalu فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله ثم ترد قرانك الله ما البسوعي ومعنى هذا ما حي اذنك شقد قبت لكن نتيجة ادو شقد ضما ريزلت اديكو متال ريزلت الى سبحانه وتعالى ضما استري ان واحد لغا باهن هي انت الى سبحانه وتعالى يري قبا ان قبت لكن ريزلت الى سبحانه وتعالى اوتال نولش نظركيس حدا انت نولش انا ادا اسكلي markaad dhimatidna nolosha way sii socon doontaa dad kale kaa dambayn doona laakiin maalmaha fara ku tiriska adduunyada aada joogi doontid waa in wax qabataa aan idiin sheega marka haddii quality time uu jiro markaan milicsanno waqtiga nebiga sallallahu calayhi wasalam nebiga waxaa laga soo saaray bi-a aad i aad corruptad u ah yaa joogay waxaa joogay dad carab ah oo barbarianis ah savages ah oo dhiig mooyaan wax kale aanu ku dabaalanayn nin waxa uu nololba u arkay inay tahay hebel miyaa la dilay waan ka arsanaya hebel ha la dilay iyadoo saa ay tahay laakiin nebiga sallallahu calayhi wasalam markii badweynta lagu soo tuuray oo arabian peninsula
oo wixii dhanba ay qasan yihiin uu yahay the only man keligiis ayaa waxaa la yidhi ummaddan oo dhan waa inaad badashaa baadi nabiga sal alla lay slam dabcan way ku adkeed horta bedelka waxa hore iska bilaaw yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahir warujza faajir horta iska bilaaw kadiba haddana waxaa ilaahay subxaanah watacaala qum illeyla ilaa qaliila isagaa la yidhi horta adigu iscarbiyo islagli markuu nabiga diyaar noqday kadib ayaa waxaa la yidhi haddaba ummadda wax ka qaba xusha kadib nabiga sal ummadii marka bilaaba marka waxay leeyihiin taariikhiyan 22 sano muddo ah buu nabiga sal alla lay wasalam wuxuu ku bedelay ummad xadaaradeeda ama jiritaankeedu uu ka badnaa intaasoo 1000 oo sano buu wuxuu ku bedelay within 22 years keliya 22 sano waxayna leeyihiin dadka ka hadla geopoliticalka iyo siyaasadda taxliile waxay leeyihiin si ummad loo dhiso xadaarad loo dhiso waxaad u baahan tahay markay u yartaa 600 ilaa 700 sano uma si loo dhiso waxaad u baahan tahay 600 ilaa 700 sano baad u baahan tahay calaqal inaad gaartid fii masaafi alumam almutaqadima laakiin nabiga sal alla lay wasalam 22 sano muxuu ka bilaabay hadday noqon lahayd social cohesion marka hadday noqon lahayd ummadda oo laysku keeno oo ay walaaloobaan waa markiiba watan uu leeyay wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafarraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون وحين النبي صلى الله عليه وسلم مدة أغهر يسكوك قولي سوحا أهي مرك عقيدة للسي إلا نقف قلب يوسف مالك لك حرين أو كنت إله لي وهبينك كبقي أو مالين تكبقي أو ملح تكبقي أو ضدك كبقي أو عيد كبقي أو عرك كبقي وحلم كبقي قف كاسو حمق منكر waanu noqdo qof xor ah qalbigiisu nadiif yahay markii dadka qalbigoodi muddo 13 sano la diyaariyey oo liiri ilaahay ku xirnaada ayaa waxa la hadaba talaabta labaad waa maxay idinka dhexdiina waa inaad ka shaqeysaan bimacna maxay ummad rabta inay iyadu hinqato oo horumar ay gaarto ma gaari karto suurtagalna maaha ummad iyo isku dhagan oo isxagxaganaysa wax ma qaban karto waliyaalika hadda waad aragtaan waddanku waxaan maraynaa jiilkii 3aad baa la maraya umaleynayaa 4aad baaba lagu sii socdaa yararkii meelahan ku dhashay ba wax sii dhalay waa la sii socdaa ummad walbana waxay leedahay meel bay qaanad bay kaga jirtaa waxaan moodaa meeshii loo fakeri lahaa muslim community wada socda meeshii loo fakeri lahaa inaan intaan ka soo soka dhacnay xitaa waxaan u fakeri lanahay keliya jaaliyad soomaaliyeed inaan u fakerna xitaa adag maxay la doorashooyin baa soo socda mawaaqif badan baa imanaysa dad baa su-aalo ku weydiinaya waxay ku leeyihiin maxaa laga yeelaa doorashada horta intaadan adiga i weydiin waxaa muhiima horta ma jirtaa jaaliyad wada socota oo hadaf leh oo meel higsanaysa kadibna fatwada aan ku salaynay laakiin laba ninoo kala socda nina keligiisuu socda nina keligiisuu socda ummadda maxaad usoo kordhin doontaa ummaddu marka laga hadlay building nationka individually looma fakero keliga looma fakero waa inaa ummad aad mathali kartaa marka innagoo isku duuban walaalahan kale isku duuban oo kuwo kale isku duuban baan ummad la hortegi karnaa dad isku duuban baa codayn kara oo meel markaa la iman kara laakiin nin keligiisa socdaa fardiga dataa markaa fato laguma salayn kale sharciyan marka masalada inaan ku baraarun waa muhiim haddaba waxaan maraynaa marxaladii la dhihi lahaa dadku ha dhaqaaqeen oo maxay u dhaqaaqayaan waa isku duubnaan baa laga dhaqaaqaya nabiga sallam qodobka labaad ku guuleysa waa qodobka saddexaad nabiga sallam ku guuleysa waa in uu xiriirka uu la leeyahay dadka la degan ee dariska inuu hagaajiyey waana qodobadii uu ka bilaabay nabiga sal alla lay slam markuu madiina munawara u tegey madiina munawara masjid baa la dhisay dadkaa la walaaleeyey meesha waxaa jiray communities aan muslimiinahayn baa deganaa oo isugu jiraan yahuud ay isugu jiraan dad kale iyagoo masiixiyan nebiga markiiba heshiis buu la seexday maxaayeele ma suurtagal maaha xaaladda aad ku jirtid amaba waxa aad higsanaysid inaad taxqiijisid haddaadan waxa adiga hareerahaaga ah aadan markaa la heshiin waana midda ugu muhiimsan wey ikhwaani marka ahmiyadda localka uu leeyay waad garan kartaan maanta laydinkaga sheekeyn maayo dhimo dadka meesha fadhiya waalidiin baan nahay magaaladan waan ka warhaynaa saasaan usii socno waan aragnaa waxa suuqa ku jira ee yaacaya ee maanta drug dealerska ah amaba drug addictiska ah ee ugu badan waa bulshadeena maanta ugu badan haddii aan ogolaan lahayn haddaan diidi lahaynba maxaa yeelay yararkii shalay masaajidka joogay ee qur-aanka loo laqinay markay 13 jirsadeen si uu jacket maar kale u gato iyo kaba sidaasoo kale ah kuwo kalaa duusday xaggaasa bahasha lagu qeybiya markuu kaasoo horbaxo markuu hore marka nin dhalinyaraa wuxuu yidhi annaga waageyn waa haddua dadka waaweyn oo guursaday waa meesha ku dhashay wuxuu yidhi annaga waageyn dadka masaajid ka soo baxa imaamiyada iyo markaan arin xoogaa waa ka xishoon jirno kuwan hadda jooga buu yidhi way ku dardarayaan buu yidhi kuwa aan naxayn oo ma indhaha indhahoodu shanta yaha meesha soo baxay bimacnaa waa maxay waxaa baxay mar kasta oo jiilka hore u durgo
وحنو كتجينا portion أما percentage عشات كمين يعني مثلا جيل كي هرج جوج وحلاقي هذي بقول كي وطبعا وكتجي جيل كسر الله ما تم بكتجي يا صدم بكتجي يا كنتم بكتجي إلى مركز دم بجيل كون نقطة جيل إسق void of shyness and عشات بالهين وأنا ميت دم مركز أيتين ما ميسو أما هذا أن مركز كوسيسون هذا بقى هذي مركز يري ركينا إمالها مريان أفر تاني أن يسكون للجنة هاي أما ومضى إنه حكسه كردين خطر تيدا لذا الإمام الرافعي كتاب كأولي وحي القلم بكلمة وحي كلية إذا لم تزد في الحياة شيئا كنت أنت الزائد عليه إنه لشان هذا الحكسه كردين أدع ولا يسكون نقوني بلشادا صوماليات إماشن دقن مركا أن لوكال هان توفيق ده مركا أن هدانا دبادة أبوحاني راه ضدك أصلا دقن مركا أن سيف وقادنا ضدك النوروي دقن markaan sii baxayna dadka war Europe degan markaan sii fogaana dadka wastiga degan inta markaan isku keen hadaan role aadan ku lahayn umad culays ba ku noqonays briskaaga culays ah noloshaada culays ah gurigaaga culays ah reerkaad culays ku tahay waxba ma soo kordhin noloshu waxay ku qurux badan tahay qofka calaqal bariba tagi doonta waa inaad raad ka tagta raad san waa inaad ka tagta yani macna mar hadaan waari doonin war san markaa ka haro warun ma war san ha ka haro wax marka la taaban karo umad aad ku soo kordhisay wuxuu leeyahay ninkii gabyaaga wuxuu yiri kun ila marra alfata ina lagu dhihin kale marra alfata hana wayna wiira marra alfata wa hada alathar heel ba inta degana raad kan buu ka tagi ninka ba meesha joogi jir raad kan buu ka tagi wixii lamid waxa ii soo baxay labada daqiiqana waxaan leeyahay waa ducadii ilaahay subhanahu wa ta'ala hana barakeeyo oo quluubteena isku duubo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala yararkan aanu ka fakireen ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ilaali isaga ilaalin kare meeshan ha noqoto meel iyadu barakooda oo ummadana wax lagu qabto innagana aan hore ugu dhaqaaqnaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala naga dhigo dadka kale example u noqdo ama tusaale u noqdo ummada hagan ilaahay subxaanahu wa ta'aala naga dhigo ilaahayna barakeeyo dhamaan wajazaakumullahu khayran.